caafimaadka ee Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi ayaa xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka TB ee magaalada Hargeisa. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay isbitaalka TB ee magaalada Hargeisa ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeisa iyo masuuliyiin kale oo kala duwan. Howlashan laga jirayay xariga oo isugu jira qaybta madbaxa ee isbitaalka iyo sidoo kale qaybta lagu cunteeyo oo ay maalgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyay mas-uuliyiinta isbitaalka TB-da. Ugu horreyna agaasimaha isbitaalka TB-da Cusbitalja Cabdi Meegaag oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda uga mahadnaqay qaabka ay ula shaqeeyaan isbitaalka isla markaana ay u taakulayaan. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isbitaalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan xariga lagaga jirayay dhismayaasha lagu soo kordhiyay isbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeisa. Dhismahan iyo kajinka iyo weliba quudinta lagu soo kordhiyay dadka xagga nafaqada ah intaba waxa bixisa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana laga bixiyaa inta badan ee sanduuqa COVID-ka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gacanta ku hayso. Haddii ay tahay dhinaca dhismaha iyo haddii ay tahay dhinaca talaajadaha la keenay ama qalabka la keenay iyo haddii ay tahay dhinaca ee quudinta wixii lagu soo kordhiyeyba, runtii waa meel u baahnayd, waa meel mudan, waa meel dadka runtii imanaya ee xanuunsanaya ay ka yimaadaan meelo ka fog Hargeisa oo runtii u baahan in la taageero oo dhinaca nafaqadooda iyo hoyga ay wax ku cunayaan iyo hugoodaba la taageero. Taas ayay xukuumaddu qabatay guud ahaanba iyada oo aan loo kala harin madaxda sare ee qaranka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cusbitaalkuba. Runtii xil weyn ayaa la iska saaray dadka, sidii aynu dadka dhinaca dhimirka ah waxuga qaban lahayn baynu dhinaca TB-dana xoogga u saaraynaa, maadaama ay yihiin dad xanuun muddo ay la nool yihiin qaba. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi ayaa halkan waxa uu fariin uga diray bulshada Soomaaliland isaga oo kula taliyey inay ka qayb qaataan rudhiska iyo habaynta iyo koruqaadka adeegyada caafimaadka ee dalka, oo sida uu wasiirku sheegay aray ahay in xukuumadda oo keliya culayskeeda lagu eego. Caafimaadkeenu waa hawl badan yahay, xukuumadduna keligeed kuma filla inay baahida caafimaad oo dhan laga daboolo miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Caafimaadku waa meelaha sadaqadu ay sida fiican ugu baxayso, marka waa dadka muxsiniinta fikir iyo adduun iyo waqti intaba inay geliyaan waa wax mudan. Qofka dhakhtarka ee ka shaqaynaya inuu waqtigii caadi ahaa waqti badan geliyo ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Qofka hindisahaya inuu hindisaha uu keeno ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Qofka hantidiisa wax kaga darana ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Xanuunada maanka iyo xanuunada Qaaxada labaduba waa laba inuu ku soo badanaya, waana laba u baahan in si hoose loo eego